Odayaasha wax garadka beesha Baadhe-Caddo oo maanta kulan isugu yimaaday magaalada Beledweyne ayaa ka tacsiyay geeriday ku timaaday rabe u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho isla markaana ka mid ahaa doobka dhaqanka gobolka Hiiraan kuwooda ugu caansan si weyn lagu yaqaan eegayga Soomaalida ee degta. Odayaasha wax garadka beesha ayaa rabbi jannadii kaga baryay in ugaaska uu geeyo iyagoona tacsida la qaybsaday qoyska iyo qaraabada uu ugaaska ka geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Soomaaliya oo meel kasta joogto waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Qaasatan waxaan leeyahay ugaaska wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Qaasatan waxaan si gooni ah ugu tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay ugaaska iyo familkii iyo caruurtii uu ka tagay intaba. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, bedel qeyr qabo insha Allah taala. Midda kale waxaan rabaa inaan ku darsado tacsiyadaas, waxaan ognahay guddi qabanqaabe in loo saaray oo aas qaran ku saabsan. Insha Allah waxaan ula socodoonaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dhow ayaan ula socodoonaa ugaaska insha Allah taala. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo tiraayale ugu direynaa anigoo ku hadlaya magaca beesha Baadhe-Cadde, qaybaha ay ka kooban tahay dhammaan culimada diinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulsho kasta inta ay ka kooban tahay ee beesha Baadhe-Cadde gobolka Hiiraan. Waxaan tacsiyadaas u gudbinayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, meydkiisina maanta la keeni doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ugaaska Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, wuxuu ka tagayna waxbara kale Allah ka dhigo. Waxaan Ilaahay gadaashiisna nama fidneeyo. Waxaan leeyahay waxaa baxay Hiiraan, waxaa ka baxay tiirka ay lagu taagan yahay oo dhaqanka tiir ka mid ah ayaa dumay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meesha uu ka baxay in tiirkaas inay soo bedelaan, ay soo mudaan oo si tiirarka ay u adkaadaan. Ugaaska wax yar haddaan taariikhdiisa ka taabto, nin edab badan uu ahaay, nin ummadda aan ku xadgudbin uu ahaay, nin ummadda iskugu mid tahay reer Hiiraan uu ahaay, nin aan dagaalada sokeeya iyo midna aan ka qayb qaadanin uu ahaay. Ilaahay ha u naxariisto. Qaas ahaan wixii aaska tagay qoyski iyo xaaski iyo dhammaan beelweynta xawaadle, waxaan leenahay tiraayada waa idinla qaybsanaynaa. Ugaaskeenna uu ahaay, ugaasyada aan shansanayna uu ahaay. Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo. Geerida waa geeri la filanayay, qof kastana waa dhimana haddii Ilaahay idmo. Innaa ilaahi wa inaa ilayhi raji'uun. Innaa lillahi wa inaa ilayhi raji'uun. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, alla ilaahi ugaas Soomaaliyeed uu ahaay, ugaas Hiiraan uu ahaay, ugaas ahaa gobolka Hiiraan ugu da'weyn uu ahaay. Inkastoon saaxib aan ahayn oo saaxib gooni aan ahayn, dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaa beesha Xawaadle iyo ahalkiisa hooso. Waxaan leeyahay beesha reer Abtige ama beesha Xawaadle, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa u soo duceyni maanta meesha wax iskugu yimid waa beesha Baadhe-Cadde. Waxaa tacsiyaas u diray waa beesha Baadhe-Cadde. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof kasta oo adduunyada jooga waa dhimanayaa, Allaha u naxariiso. Ugaaska ugaas Hiiraan buu ahaa. Dhaqankii Hiiraan raggii ugu firfircoonaa ayuu ka mid ahaa. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiyeynaa geeridii ku timid Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, annagoo ah beesha Baadhe-Cadde ee degan gobolka Hiiraan. Dhammaan waan ka tacsiyeynaynaa geeridaasna geeri naxdin labay ahayd. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday haddii ay yihiin beesha Xawaadle iyo haddii ay yihiin beesha reer Ugaas ee Jufada hoose ah iyo haddii ay yihiin ilmihii iyo qaraabadii hoose uu ka dhintay, samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Gebigeenba reer Hiiraan oo dhanna Allah naga siiyaan leenahay. Annagoo beesha Baadhe-Cadde ah, gaar ahaan islaawgii Beledweyne jooga ah, waxaan ka tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed nin oo maaragtay xilkas ah oo maaragtay waxaa naga tagay oo tiir ah sidii walaashii hadda u sheegtay, nin waxgal ah oo ahlanabad u ahay maaragtay
marka waan ka tacsiinaynaa sabri iimaan ummada Soomaalida dhan uga soo ahay sabri iimaan Allah ka siiyo qaasatan eelki uu ka baxay Ilaahay bedel qeyr qaba ha siiyo waxaan leenahay ma aragtay in ma aragtay dhamaanteen aan isku iimaano haduu Ilaahay yiraahdo oo tacsiida aaskan aan ka qayb galno ma aragtay baasha baad cadaadaan nahay qaybtayna ka qaadanina haduu Ilaahay yiraahdo waana ka qayb galina Cabdi Shakur Maxamed Xasan Bulsho TV Beledweyne hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom